كوباد او ها حالد غود وان شاء الله بدون غودوبيه يمودن يالبا حالد غودي كوبا كوبنا غانليباح لاسعارود ييشو غارا وحالد غود او ادو بلاادن او باهن وقتي بدن وان كلو مودن مودن غودوبيه مودن يال حسوسينيا انو كو جيرو شقدي او غلهن الها ما شق مالميدكا هيد marka waxaan jecel lahaa mudane gudoomiye iyo mudanayaal een de waxaan soo diyaarsaday xaaladii guud oo naciyo badan taabanaysa sida awgeed waxaan u baahanahay maadaaba ay doodani tahay dood xaalad guud laga hadlayo marka la sheego xanuunka dhaqtarka loo sheego meesha ku xanuunaysa ayaa dawada la helaa waxaan jecel lahaa marka hore inaan ku horeeyo meelaha qaranka uu ko buko sida awgeedna aan xalalka iyo waxa xalka u arko aan u dabaysiyo gudoomiyahana waxaan ka codsanayaa inaan nugu kaatarooli ama igu kaataroolin inaan xaalad gaar ah aan de ka hadlo waayo xaalad guud meelo badan bay taabanaysaa meelaha badan ay taabanaysaa waxaan jeclahay inaan insha allahu tacaala waqti wacan aan idin siisaan aan dhegaysto aad dhegaysataan waxaan kaloo jeclahay insha allahu tacaala waan guud mari doonaa waa soo diyaariyada qoraal ah waxaan jeclahay si aan golka fuul ahayn inaan u akhriyo een saa weena insha Allah ta'ala soo dhaqsaa badintan soo koobayna aan laga dhaxgelin waaye mudane gudoomiye mudanayaal iyo howlwadeenada warbaahinta dhamaan inta ay ka gaadhay ku salaamay salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh mudane gudoomiye mudanayaal ugu horeyn waxaan bogaadinayaa dooda mudanayaasha golaha wakiilada ee la xiriirta xaaladda guud ee dalka iyo aniga oo ka duulaya ahmiyadda ay leedahay ka doodista xaaladda guud ee dalka oo qodob ka mid ah jadaa kalfadhiga afraad ee golaha wakiilada faahfaahinta dooda mudane gudoomiye mudanayaal aniga oo maanka ku haya xaaladaha guud iyo xaqiiqooyinka ka taagan dalkeena waxaan ka doodayaa gudhigna uga dhigayaa dhinacyadan nabadgelyada arrimaha bulshada dhaqaalaha siyaasadda xiriirka arrimaha dowladda mudane gudoomiye doodayda waxaan aasaas uga dhigayaa doorka iyo waajibaadka iyo xilgudashada golaha wakiilada ee xaaladaha dhaqan dhaqaale bulsho nabadgelyo siyaasadeed isoo aniga oo gudanaya waajibaadka guud ee kala ah matalaad korjoogteyn iyo xeer dejin ugu horeyn qodobka koowaad nabadgelyada iyo arrimaha gudaha mudane gudoomiye mudanayaal waxaan qodobadan doodayda u kala horeysiinayaa sida ay u kala mudan yihiin xilliga la joogo waxaa ugu mudan in laga hadlo waa xaaladda guud ee dalka uu ku jiro oo aynu ka wada dheeraysanahay duruufta ku gadaaman arrimaha gudaha ee dalkeenna oo ay ugu mudan tahay xaaladda amni ee isa soo taraya sanadkii 2023-ka waxay noo bilaabmay xaalad colaadeed oo igu weynay dagaaladii kala dambeeyey ee ka dhacay laascaanood oo aan qabo in wax laga qaban karayay balse dadaallo fara badan oo ay geliyeen dadyo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen madax dhaqameedka reer Soomaaliland golahan uu saaray guddi gaar ah beesha caalamka iyo dadyo kala duwan meeshaas waxaa ka dhacay khasaare nafeed oo aad u tiro badan iyo mid maaliyadeed iyo mid bulsho iyadoo shacab aad u tiro badan ay ka qaxeen baradoodii iyo baydkoodii waxaan qabaa fikir ahaan in wixii naga dhiman karayay ee Alla u qoray ay naga dhinteen khasaaruhuna inta ay noogu filnaanado arrintanna loo midoobo sida wax lagu soo dabaali kari lahaa waxaa jira dad badan oo aan ka rajo dhigan arrintaa laakiin anigu waxaan qabaa waxaa jira dad badan oo ka rajo dhigay arrintaa laakiin anigu waxaan qabaa arrintaas in aan laga rajo dhigin la iskuna dayo wax kasta oo suurtagal ah oo arrintaa lagu soo afjari karo dhammaanteena aynu ka wada qayb qaadano sidii nabad loogu soo dabaali lahaa magaaladii laascaanood arrinta kale ee xusida mudan waxa weeyaan dhalinyarada u baxday buurta gacanlibaax waxaan qabaa iyadana inay tahay nasiib xumo kale oo iyana laga baaqan karayay waxaan qabaa dadaallo badan oo ay isku dayeen gudiyay suxul qaamay ugu horeeyaan mudanayaashii golaha wakiilada ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Falatoon iyo guddiga ganacsada ahayd oo aynu mahad celinayno haddana waxaynu ognahay inaan ilaa imanka lagu guuleysan xalinta arrintaas
سمارة واحد كم ما هذا ميل جود كي لما ده واحد أي نو بحنا أي نارين تاس دالي ساي بحثان كأي نمداس أو أحضر شوين كا أي نو يسلفه أي نو يسلفه من سياسة ده كجارنو أودين عيال سياسة ده إسكو هيا لا يسوق كانوا واحد واحد كده حيانا سكة من طبيعي سال وصاف شرو وحنا شركة إنه نغطي علينا قرلة عيدنا قرلة سي عبورينتا يس مقورينتا يس حوك شيء شلون وحين أوجنا هاي إناني وحبا كو حصيلة إنهن إسفهم إسو تناسل يو وحبا الحاشو أيا إنو كو عانو مالاي سيدا أسباني سومالي لان كو قاري كرتا هورمر وذاتير يبرواقو أرحمة برشدة مدن قد دومي مدن أيال أني أقول جدنا يا حلك أحمد ما نبغى كت المامن قلب كسر تمناد حراسات كقراه وكيلها إسلام مركان أمان ككوهيات المامها قراه وكيلها اللي جوفها فهي قلب كسر قاري صدناد الدستور كا وحندلك إنك تاجن حالات يضروفه رجالي نلاش بلشدة سيد الرواب كي أي راضي معيشة دي أكرو كعدي شغل عام بحسن يهريتان كأديجي أديجي بلشدة قارحان عفمات كوحبرشدة يلا دجالن كمخاطرات كا يضريال كا برشدة بايرة حسن يكون ولد ذلك جمهورية الصومالية. إن ودمنا يقدوم يقدر حكيل. مدن شغلة أنت. مدن يقدوم يا مدن أيال. وحقيقة إن عندها أن لقى قرصن كرين. إن ذلك إن أيك تشتوا شغلة أن بحسن تاس أو سامين تمن كوي على تي حبنا ولا يتك برشدة. شيل كداير تاع. إما أنت. يدوا إن أجن هاي. إنسان كستا أي جماعات كلا دوان يجوا وحبرشوا كقالي تبيان دل يورو برتاي علوم تكلا دوان وح مغطى إن على ديارين قرش عد أو أقون تكلا دوان أي برتين بشدينه هو أذيع لهاين سو كلا هدي أي سيس أو تكركع شغلاته وح ل دحر كرا حال ذهن أمن يجود ذلك وخطر جلا تهريب يسالات شرع درلا أصيبتها كررك شغلاء كان يبكى adeegsiga noocyada kala duwan ee mukhaadaraadka in ay abuurto kala duwanaansho nolosha bulshada mudane gudoomiye mudanayaal inaga oo xigeenayna nuxurka ku tilmaaman qodobka 20aad ee dastuurka muwaadiniinta u jideeyay xaqqa shaqada bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland ee ina dooratay isla markaana u badan dhalinyarada waxa inaga sugayaan inaynu dajino xeerar iyo siyaasado abuur iyo fursado shaqo abuur sidoo kale waxa lagu marmaan ah inaynu dubeeg isku sameyno xeerarkii hore ee la xiriiray shaqo abuurka si loogu faafahiyo mabaadiida suuragalinaysa shaqo abuurka dhalinyarada sida xeerka maalgashiga xeer lambar 99 xeerka aaga cashuuraha ka caagan xeerka kalumaysiga iyo guud ahaan xeerarka la xiriira ganacsiga dhaqaalaha isla markaana goluhu isla markaana golow la xisaabta ka dhamaan hay'ada ku lugta leh shaqaabuurka iyo dhirigelinta xeerarka kor ku xusan ee ku faafasan isoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga helitaanka adeegyo caafimaad madana gudoomiye mudanayaal sida aad ka warqabtaan helitaanka adeegyo caafimaad waan waxay muwaadiniinta Soomaaliland u damaanad qaaday qodobka 19aad dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland hadoo waxaan la soconaa in guud ahaanba muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland inay la ildaran yihiin helitaan adeegyo caafimaad sabab oo sababta bixin kara nolosha muwaadiniinta reer Soomaaliland taasina ay keeni karto in muwaadiniinta Soomaaliland adeegyo caafimaad loo heli karo waxa ogaal u tihiin in cusbitaalka dawladda ay gacanta ku hayso oo aad u hooseeyo helitaanka adeegyo caafimaad oo qaarkood ay tahli kale leeyihiin adeegyo maaraynta bukaanada deegaankooda iyada oo guud ahaanba ay jirto deegaanka aan gaarin caafimaadka aasaasiga halka kuwa kalena aanay gaarin ah soo koobay way arimaha doorashooyinka way inta kale waxa ku boodaya arimaha doorashooyinka ku soo xatimaya kulushki way arimaha doorashooyinka mudane gudoomiye mudanayaal waxaan aaminsanahay in geedi socod in geediga talaabo gelinta dimuqraadiyadda Soomaaliland ay sal u tahay qabashada doorashooyin iyo maamul wanaaga sidoo kale in la qabto doorashooyinku waa arinta suurtagalinaysa waa arinta suuriya balse waxa la moodaa in doorashooyinkoodu ay caqabad weyn ku tahay waxa loo yaqaan waxa la yiraahdo muddo kororsiga
تاسو سابقون كوية لاتي أرهما اللي نغو بشيرين شري إيا حايد إنا ينو نهي تلن دمقراطية أو نظام كيس هجامين أو يهي ميد قري سودي با إسلام كانا كو قطما دونيس شعبك أرهنت دورشوين كمرحبو إنا أن كفو غادو سابتو آه وارهن لغاو دا درسين يهي بلسي حقادو وحا إيتاي إنا جيران قوابا بدان أو باهن إنا ينو سيحال دير نما سيحال دير نما كو جرتو آي نسودل تاينو كو أسو كلا آه ما دام دورشوين كو يهين دستوري محاكينا إنا آني قبسومين حلق الله وطلقالي iyadoo in ognahay muddo ka badan 20 sanadood inaynu qabanaynay doorashooyin aan wali dhicin in doorasho waqtigeedii lagu qabto haday tahay mid madaxtooyo mid golayaal mid xisbiyo caqabadaha keenay inaanay doorashadu ku dhicin waqtigeedii wali ma laga sameeyay daraasad dhameystiran cid kasto door ku leh qabashada doorashooyinka iyo ku guuldareysatay inay gutaan waajibaadkaas wali ma dhacday in lagu la xisaabto doorkii ay ku lahaayeen in doorkay kula hayo sababtay u gudan waayeen maxaa qaran ahaan inay yeeshay muddo kororsiga soo noqotay ee aynu ku weyn xilligan aynu ku jiro ma tahay xilligi aynu wax iska waydiin lahayn inaynu duba eegno nidaamka doorashada si aynu uga jawaabno su'aasha iyo ujeedooyinka aynu kala hayn doorashooyinka in la gaaray in kale dhammaan qodobada aan kor ku xusay waa kuwo u baahan in si cilmiyeysan oo caadifad ka fog loo dul istaago isla markaana golahani qaato doorkiisii oo loo saaro guddi daraasaysa arrimaha golahana warbixin uga soo celisa isla markaana golahani go'aamo gole ka soo saaro arrimahaas intaas haddaan kaga tago qodobada guud waxa aynu ognahay in komishka doorashooyinku soo saaray muddooyintii doorashooyinka oo kale ahaa ururada iyo madaxtooyada isla markaana jadwalku uu yahay mid ciriiri ah maalin kasta oo ay naga tagtaana ay ka go'an tahay shaqadii la qaban lahaa haddaba waxaan soo jeedin lahaa in la sameeyo qodobadan soo socda in isfaham siyaasadeed laga gaaro arrinta oo danayaasha oo dhan la isugu keeno lana dhameeyo wixii tabasha ay qabaan dhinacyadu lambar laba in goluhu dejiyo qabyo tiro shuruucda lagu gelayo doorashooyinka lambar saddex in beesha caalamka iyo saaxiibada soomaaliya doorashada ka taageera laga doono dhaqaalihii doorashooyinka lagu qaban lahaa lambar afar in xukuumaddu diyaariso dhankeeda wixii siyaasad dhaqaale iyo farsamo ee ku xidhan mudane guddoomiye aad iyo aad u mahadsan tihiin in badan baan soo diyaariyay laakiin maadaama guddoomiyuhu uu leeyahay soo koobaya waxaan la qabaa tacsidii dhalinyaradii ku dhimtay dagaaladii kala dambeeyey askartii nagaga dhimantay dagaaladii kala dambeeyey laascanood iyo gacan libaax waxaan kaloo la qabaa markasta meel kasta iyo waqti kasta badaas 24 TV kala soco wararka ugu dambeeyey ee soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badaas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaalka riix barteeda YouTube sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka badaas 24 TV waa weelka waxa aad tabaysay.